السلام عليكم محاكا سوكر داي حالا دي مدحوينها ودن كاسي إيران إي وزير كيسي عريمها دي بده جيريو داي إي سيدا محكمة عالمي غمان تو كي كسو بحي سيدا مركاسي إسرائيلي حماس اوفل العليين إن إيه مركان كوهر مرنو إن إيه متكمدا وزير دا دل كاسي تركي غارهان وزير كا قاديد كا أولغو مقا عاب قادر إن ديارة دي ودن كاسي إيران أو

iiraan ay baaritaan ku sameyn doonto sababta diyaaradaasi ay u burburtay iyo ciladi ku timid sidaasoo kale wasiirka arimaha dibadda hore ee wadankaasi iiran ninka lagu magacaabay maxamed jawaad shariif ayaa isagana wuxauu markaasi sheegay in diyaaradaasi ay sabab u ahayd maraykanka ee isagoo markaasi ku eedeeyay in maraykanka cunaqabateyn muddo aada u dheer uu saaray wadankaasi iiran sidaas darteedna qalabkii dayactirka ahaa ee lagu dayactiri lahaa diyaaradahaasi ay markaasi sababsadeen cunaqabateynta muddada dheer ay saarnayd dalkaasi iiran arinkaasina waxa ay qabsatay warbaahinta caalamka oo dhan oo wasiirkii hore ee wadankaasi iiraan maxamed jawaad shariif uuusoo jeediyey mareykanka haddaba markaan dhanka maraykanka aan eegnana maraykankana mas-uul ka tirsan ayaa isagana wuxuu arintaasi ku tilmaamay wax lagu qoslo oo arinkaasi aysan wadamo shisheeye aysan lug ku lahayn diyaaradaasi cilad ay ku timid sidaas darteedna ay dhacday maraykankana cunuqabatayntiisi iyo arinkaasina aysan saameyn oo muddo dheer diyaaradahan ay shaqaynayeen haddaba waxaa laisweydiinayaa diyaaraddan madaxweynaha wadankaasi iiraan ibraahim ra-iisi iyo wasiirkiisa arimaha dibadda ay isticmaalayeen waa diyaarad nuucea diyaaraddan waxaa lagu magacaaba beil labo boqol laba iyo toban ee marka si kale loo yihaahda waxaa lagu magacaaba beil u h on n marka diyaaradan waxa ay shaqo bilowday ama markaasi ay shaqeynaysay tan iyo markii kacaanka wadankaasi iraan إيه السلامي أو كهنا قاد يكون سقال بقول تدابتنا إيه سقال كي بقول تدابتنا إيه سقال كي كهرنا أي ديارضة عن أي ديارضة هاك كلا إيه مركز أما أي مركز إيه للسعودي أو أي مركسي أي شقيقيني واستعمال إجراء يلا شهي ودن كهسي إيران كتلنجري أو شهي إيران وحنا للسعودي إنه ها نمرول بقها إيه بايلوت أو ديارضة هاي الكابتر كا إنه إيه ساق عندي سكوك حيستو قد أجعله marka diyaaradahan waxay kamid ahayeen diyaaradihii markii ay kacaanka islaamiga a wadankaas iran qabsaden ihadashaen marka waa diyaarad ila a konton sano shaqensa wa u dhawaa iran waxaay adeegsata ayaa laleeyahay diyaarado badan oo xiliyadii todobaatameyadii iyo laxidameyadii mareykanka uu soo saaray diyaaradahaas waxaa kamid diyaarada loo yaqaan be id al waakujira uw loo yqaan suer cobra bell f foutein oo tom cart loo yaqaan ayaa ka mid ah oo iyo sidaasoo kale januug oo iyagana kun sagaal boqol lixdan iyo labadii maraykanka uu farsameeyey waa diyaaro toddobaatameeyadii ilaa iy lixdameeyadii la isticmaali jiray oo iran ilaa ay hadda isticmaalaan marka waxay sababsanayaan ay leeyihiin iiran in cunuqabateyn maraykanka uuna saaray wax qalab dayactirna aan u helin ilaa iyo hadda marka diyaaradahan hadda aan idin soo sheegay waa diyaarado markaasi todobaatameyadii inta badan la farsameeyey oo mareykanka uusoo saaray haddii aan arinkaasi arin ka baxno arinkii go-aanka maanta maxkamada dambiyada dagaalka ee caalamiga ay soo saartay sidee ay markaasi isral ugu jawaabeen gordwait xisbiga liquid oo markaasi u hogaaminayo netanyahu ayaa shir markaasi wada fadhiistay waxayna ka wada hadlayeen arinkii go-aanka maxkamadda ay soo saartay oo maxkamadda ay kaga hadlaysay in lasoo xiro netanyahu iyo wasiirkiisa dagaalka yofgaland marka natanyahu oo goordhaweyd hadlayay isagana wuxuu yidhi go-aankani ma ahan mid inaga ama aniga shakhsiyan i qusaya ama i hor istaagi kara ama inaga guud ahaanba na hortg rn sidaan doono a wsame y leyaa oowadoonayabadar maxkamadan iyo go-aank aysoo saarta marnaba nama istaajin doonto oo yoolkeena ayagaarsidaas oo kalena wasiirka arimaha dibadara ninka lagu magacabora ke ayaa isagana arinkii go-aanki maxkamadamaanta kahadlay wuuusheegay go-aanka maxkamada inay tahay mid aada u qaldan oo waxay si toosa u weeraraysa ayuu leeyahay go-aankii maxkamadaay soo saartay dadka gudaha magaalada kazano lagu haysta oo gaaraya qof adaba isral iyadu waxay markaas u muuqataa go-aankii maxkamada ee dagaalka aduunka kasoo baxay inaysan dhag jalaq usiinayn holahoodaa iska wadan doonaan islamarkaswa heegeen in go-aanka maxkamada ay soo daahday oo mudo todoba bilood kadib a hadda u yimid laakiin waxay yihaahdeen go-aanka maxkamada ay gaartay waa mid qaldan oowaxaba alad ay leeyihiin in la isbarbar dhigo yaxya sinwar iyo netanyahu taas ayaaba alad ay markaas xamas a leeyihiin isbarbardhigistaas ayaa alad marka waalyyayaiw waa nin mar walba cunaabateen lagu hayay rafaad shacabkiis lagu haya marka isdiaacis darteed y markaasi howshii todobadii octoobar dhacday ay u sameeyeen waxay ahayd maxkamada in markaasi go-aankooda ay ku ekaato waa sida iyaga markaas xamaasa dhahayeen ama telegramk a ku lahaayeen waa in natanyahu iyo yofgland oo kaliya ni iyagamarkaasmaxamad ago-akasoogaa hadaba maxkamada caalamiga ee dambiyada dagaalka awood mu u leedahay inay markaasi waren a u jirto waren lagu soo xiro natanyahu iyo yofgland sidaas oo kale ismaciil hani ioyohaysinwar

laakiin maxkamada dambiyada dagaalka natanyahu iyo yof galand iyo ismaciil hani waxay kusoo qaban karaan hadii ay tagaan wadamada xubnaha ka ah oo iyagana markaasi wadamadaasi ay la shaqeeyaan maxkamadda markaan fiirino maraykanka oo keliya maraykanka bilowgii markii maxkamada la furay yani waxa ay diideen inay qeyb a ka noqdaan iyagoo markaasi u arkayey hadii ciidamadooda militariga ay dhibaato ay geystaan in la siyaasadeeyo oo markaasi maraykanka guud ahaan dacwo loo raacdo arinkaas ayay ka ordayeen oo macnaheedu waxay tahay in ciidankooda adduunka wsida isral a hadda sameynayso kale iyagana a markaasi a ka ordayeen warkoodu uu cadaa maraykanka sababahay u diidayeen arinkaas ayaa kow ka ahaa laakiin xili dambe markii uu madaxweyne bill clinton n xukunka hayay ayaa madaxweyne bill clinton uu saxiixay laakiin koongareska maraykanka ayaa heshiiskaasi lala oo ilaa iy hadda koongareska maraykanka heshiiskaasi ma usan seexeen sidaas darteeda maraykanka xubno kama aha ama xubin kama ahaa maxkamadan maanta go-aanka soo saartay hadaba markaan dib ugu laabano arinta iiran waxaa goordhuweyd lagu dhawaaqay in sideed iabatanka juun ay doorasho a şey ka dhici doonto wadankaasi iiran oo markaasi loo dhaqaaqi doono in la doorto madaxweynaha markaasi hogaamin doonaa wadankaasi iran insha allah wixii kale soo kodhana halkan ayaan barnaamijka idinkugu soo koobi doonaa walaakin xasan csman waslaam layum waramat ullahi wbarakaatu